shir wada tashi oo ku aadan horumarinta dhanka waxbarashada ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana ka qayb galay shirkaasi mas-uuliyiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka tirsan iyo xubno kale. Siraaj Sheekh Isxaaq ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray. kulankan oo in muddo ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay isla markaasina looga tashanayay sidii kor loo qaadi lahaa waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa muddadii uu socday waxaa ka qayb galay wakiilo ka kala socday gobolada Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. waxaana si wada jir ah u soo qabanqaabiyay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay'adda Save the Children. munaasabadda lagu soo gabagabeynayay kulanka ayaa maanta waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdi iyo Maxamed Haaji oo ah wakiilka hay'adda Save the Children gobolada Koonfurta Soomaaliya. kulanka oo maalmo socday waxaa laga soo saaray ilaa iyo 25 qodob oo muhiim u ah wasaaradda waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo dhammaantood ka turjumayay dhibaatooyinka haysta waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a wakiilo ka kala socday gobolada Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose ee ka qayb galayay kulanka. waxaana wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka codsadeen in kulamada noocan oo kale ay u badiso. kulanka waa kulan dhammaanteeda ay cabinaan, waa kulan isbarasho, waa kulan kii ugu habsanay oo la soo abaabulay inta wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed jirta. waxaana ka dambeeyay wasiirkeena waxbarashada Xeer Alaasi iyo Seef Jirta. aad baan ugu mahadcelinayaa. waxaanay arrayo badan, digrado badan, marka alxamdulillah wax badan ka faa'iidnay. waxaan ka faa'iidnana ma taqaanaa, iyo fikradihii ma noqon doonaa. waxaan meesha u tagnay waxaan ula noqon doonaa goolkii Shabeellaha Hoose. marka allah mahadle. marka insha allah haddii ilaahay idmo 26 qodob oo aada halkan ku qoran, wixii ma taqaanaa kuntay ku qoran yihiin, wixiina ma taqaanaa, insha allah haddii ilaahay idmo waxay noqon doonaan waxaan ku camal falno. maxamed haaji wakiilka hay'adda Save the Children gobolada Koonfurta Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdi ayaa si wada jir u ballan qaaday in hay'adda iyo wasaaraddu iska kaashan doonaan sidii loo tayeen lahaa waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. run ahaantii waxaan markaa fiiriso qodobada ka soo baxay shirkan waa qodobo hadda qodobo laakiin baaxadoodu ay aad u weyntahay. horta muhiimadda shirkaanu ma aha inaan boqolkiiba boqol aan ka helno informationkeena, laakiin muhiimadda horta waxay tahay inaan iswarsanno, isu imaan karna. horta haddaan nahay baxdii waxbarashada Koonfur Galbeed, ma isu imaan karna inaan iswarsanno. insha allahu tacaala waqti badan lawada qaadan doonaa, way rajayn doonaa marar waqtiga sidaas la sheegay maalmo niyadta iyagoo todobaadyo la qaada bil qaadaano iska rajaynaa mayna raadin iska kooyna macalimiintiina nisyaan intii dadantu ku badan ay walay dadkaata waxbarashada involvement ku intan ma ah eedaan badan yihin, laakiin maynan suurta gal waa ita inaan wada sheeg insha allah xaqiiqu nin suurta galaas maalin maalmo ku mid isaamadaan iska kooyo doonantan mood. Siraaj Sheekh Isxaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.